dowlada etoobiya ayaa haatan xiisad xoogan ay kala dhexeyso dalalka soomaaliya iyo masar ayaa qaaday tallaabo ugu sii dari karto xiisada haatan taagan taasi oo laga cabso qabo in ay dagaal isku rogto maamulka ra-iisul wasaare abiy axmed ayaa qaaday dhabihii dagaalka wuxuuna soo bandhigay hub culus oo ay ku jiraan gantaalada balaastigada ee m nty waxayna tani muujineysaa in itoobiya ay markan u diyaargarooday ee dagaal ee toosa wararka ayaa sheegaya in gantaaladan oo sawiradooda lagu baahiyey baraha bulshada iyo ciidamo la geen doono magaalooyinka u dhow xadka soomaaliya gaar ahaan dowladeegaanka soomaalida itoobiya sidoo kale itoobiya waxay afar iyo labaatankii saacay lasoo dhaafay sameysay dhaqdhaqaaq xoog leh oo ay ugu jawaabayso tallaabooyinka ay qaadeen soomaaliya iyo masar oo dhowaan wada gaaray heshiis difaaca sidoo kale ku balmay in ay masar ciidamo usoo diri doonto gudaha ee dalka ee soomaaliya talabadan ayaa sii horin karta xiisadda ee haatan ee ka taagan gobolka oo ku dhow in la isfara saaro maadaama dhinacyadu mid kasta uu sameynayo dhaqdhaqaaq iyo abaabul ciidan dhankooda soomaaliya iyo maser ayaa go-aan ka gaaray in ay si wadajir ah uu sameynayaan dhoolatus milatery xilli ay xiisada xoogan ay ka taagantahay gobolka dhoolatuska ayaa la filayaa in la qabto bishan dhexdeeda iyadoo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada dhulka iyo cirka iyo badda ee labada dal sidaa laga soo xigtay ilo dhanka ammaanka oo ku dhow dalka ee masar dhoolotuska wuxuu diri doonaa fariin cad oo ku saabsan sidaa ay noogu go-an tahay iskaashiga iyo ilaalinta ee soomaaliya waxay macanaheedu noqon doontaa wax ka badan keliya dhoolotus dagaal ayuu yiri mid ka mid a saraakiisha ammaanka ee dalka masar si kastaba dholotuskan ayaa isna u muuqda mid sii kordhin kara xiisada u dhexeysa labada dal ee jaamacadda carabta iyo itoobiya sida ay saraakiishu ammaanku ay sheegeen mar walba waxa ay kasii dareysa xiisada udhexeysa dalolka ee soomaaliya iyo itoobiya oo haatan ku loolamaya gudaha ee gobolka arrintan ayaa waxa ay sabab marka ay u tahay kadib bilowgii ee sanadkan ay heshiis wada gaareen maamulka ee somalilan iyo ra-isal wasaaraha dalka itoobiya abiy axmed oo dowlada ee soomaaliya arrintaasi ay si weyn ugu soo horjeysatay dowlada ee soomaaliya ayaa arrintaasi waxaay sheegtay in dowlada itoobiya ay kusoo xadgudubtay من مدح يقارن مدى الاولاد ارض الكائن الصوماليه